magaalada Buuraman waxaan tasweey loogu soo dhaweeyay Sultan Abdirahmaan Jaamac dowlad oo kamid madax dhaqameedka ugu caansan dhulka Soomaalida isla markaasina muddo xaalad caafimaad ugu maqnaa dalka Hindiya. Soo dhaweynta Sultanku oo ahayd mid aan loo kala hadhin ayaa waxa deegaanka koraya cawleed duleedka magaalada Buuraman kaga hortagay madax dhaqameed, mas-uuliyiin, siyaasiyiin, haween iyo qaybaha kale dugan ee bulshada ku nool magaalada Buuraman. Intaasi kadib, wafdiga Sultanka ayaa waxa loo soo gelbiyey dhinaca magaalada Buuraman, waxaana ugu horeyn cudbaahiyaha u kala dambeeyey qaar ka mid ah madax dhaqameedka gobolka Awdal, waxaana ay soo dhaweeyeen Sultan Abdiraxmaan Jaamac Dowl. Sultaankan iyo maanta idinla jooga waa inii badan tabnay xanuunku waa wax aadama wadamaro insha allah waa laga soo qabtaa isagana waxaan ugu duceynayaa insha allah inuu ilaahay u soo celiyo caafimaadkiisa iyo taama caafimaadku maanta inoogu yimiday ka badan inuu ilaahay ku banaysto insha allahu tacaala mar haddii uu isagoo nabad qaba inoo yimiday geyigu waa nabad inkastoo wax badan jireen hadduu maanta idinla joogo wax badan waa inaga hadhay waxaan ugu ducaynayaa Sultaanka insha allahu tacaala inuu kaalintiisi uu noogu jiraa lagu soo celiyo anaguna diyaar baanahay wixii isxuquuqays kuu soo dhaweynayna waxaan kugu soo dhaweynaynaa dadkaagi iyo dalkaagi oo kutubay intaad ka maqnay soomaalidu waxay ku mahmaadaa maqnaanteeda aragtay mootanaanteeduna ka daran Sultaan dadkaagi iyo dalkaagi oo kutubay oo kuu baahnaa ayaa kugu soo dhaweynaya waxaana taa ka markhaatiya maqaamka maanta dhallinyaro aqoonyahan waxgarad siyaasi cuqaal salaadiin maqaamka lagu soo dhaweeyey ayaa ka markhaatiya sida dalka uu kuu tabay ee dadka kuu tabay ilaahayna waxaan ku weydiinaynaa caafimaadka aad iyo aad baan Sultaanka abtigay ugu mahadnaqayaa caafimaadka uu ku soo noqday aad iyo aad baanan ugu ducaynaynaa horeba Sultaan waa kuugu ducaynay maantana aad baan kuugu ducaynaa Sultaan Allah caafimaadka kuugu wado kuu siyaadiyo waan ku tabnay tolku wuu ku tabay aad baan kuugu baanayn waayo booskaagii wuu bannaanaa waad arkaysay waxa weeyaan nabad Ilaahay hadduu kugu soo celiyey ood maanta timiday aad iyo aad baan kuugu mahadnaqayna soo dhowow baa kulay soo dhowow Ilaahay caafimaadka kuu siyaadiyo Sultaanka ayaan soo dhaweynaa aad iyo aad iyo aad baan soo dhaweynaynaa waxaan leeyahay Sultaanka ku soo dhowow dalkaagii dadkaagii adigoo nabada Ilaahay kugu soo celiyey caafimaad ayaan Ilaahay baan ku mahadinaynaa aad iyo aadna ugu mahadnaqaynaa adigoo caafimaad qaba inaad noo soo noqoto dhowel aad iyo aad baa lagu tabay dalkaaga iyo dadkaaguba way ku tabeen Ilaaha caafimaadka ku soo celiyey baa mahadle Ilaaha adigoo maanta caafimaad qaba dadkaagii iyo dalkaagii oo nabada kugu soo celiyey baa mahad iska leh waxaan leeyahay Ilaahay idinkii caafimaadka aad ku timid maanta adigoo socdo lugaynaya inuu Ilaahay kuu siyaadiyo tolkaa uu kuu duceeyey anigu Maka iyo Madiinaba waan kaaga soo duceeyey Ilaahay ducadii tolkaa Ilaahay uu aqbalay maantii halkan maanta waxaan ku soo dhaweynaynaa Sultaan Cabdiraxmaan Jaamac Dhowl Sultaanka guud ee beelaha direed oo xanuun ugu maqnaa muddo 8 bilood iyo sabtigan ku qiyaasayo dibadda insha allah intaaba aanu soo ducaynaynay oon lahayn ilaahw nabad ku soo celi isagoo caafimaad qaba alxamdulilaahi rabbil caalamiin ilaahay isagoo nabad qaba ayuu inoo soo celiyey waxaanan ugu ducaynaynaa caafimaad sareecana inuu ilaahay siiyo ilaahay caafimaadkiisii inuu soo celiyo in ilaahay halkiisii oo hawshiisiina ka sii wata ayaan ugu ducaynaynaa sidoo kale waxaa goobta ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta reer miyiga Soomaaliland mudane maxamed ibraahim maydan waxaan uu soo dhaweeyey Sultaan Dhowl awalan ilaahay baa mahadle iskugu keenay soo dhaweynta Sultaanka Sultaan Dhowl oo masjidada in badan aynu uga ducaynaynay oo aynu kale ugu ducaynaynay oo aynu wadar ugu ducaynaynay ilaahay ducadii waa inaga aqbalay alxamdulillaahi rabbil caalamiin maanta waxa aan shukrinna inaanu ilaahay ugu shukrinaqno ducadii uu inaga aqbalay ee Sultaankeena tanna waxay markhaati ka tahay Sultaan Dhowl qofka oo ahaa ilaa Hargeysa labadii shalay ilaa maanta sidaasaa loo tabnaa qaran ahaan baa loo tabay qof ahaan baa loo tabay kaalintii uu ku jiray run ahaantii waa bannaanayd ama tu qaran ha noqoto ama tu heshiisiinad ha noqoto ama tu qof ahaaneed ha noqotee qof ilaa qaran meel kasta oo la joogo waa la tabay alxamdulillaah ilaahay baana mahad leh
إله هذا عذني إنه أقبل السلطان كني إنه كني إله هاي أنت هذين هوتام يا السلطان إله هاي هوتام يا له إله هاي هوتام يا له قولي هنا كان كه وكثر سنة أما هرجيسة هالنقطة أما هرجها هالنقطة كرسي سوا بنانا كالنتي سوا بنانيت ما أنت أنا كالنتي سوا بحدا إله هاي بروح لوجش ugu dambeyn waxa goobta ka hadlay Sultan Abdirahmaan Jaamac Dowl waxaana uu ka mahadceliyay soo dhaweynta ballaaran ee loo sameeyay waxaana uu ka waramay xaaladiisa caafimaad waxaan waxaan u baan ku maqnaa 8 bilood iyo 6 shan maqnaa waa la ii warwareey duco iyo dunyaba haday shakhsi tahay haday jamca tahayba لا يقال ما هرين ضل كوردن بايس كي جرب تاجي قرب بايس كي جرب تاجي إلى هاي وعقبلي عاد يا عاد يا عاد بان وقوم هذا نقيا لما تود من بيش دونا بهاي شوغاني إنتي دعك جيسة تي إنتي دنيا كجيسة تبع عاد يا عاد يا عاد بان وقوم هذا نقيا إنت أمرك هكاي ما عضو إلا شري دولي قلبينا يي صلاضين تا قلبينا يسيب وتشا وإمك وتعان هل كان يو قاشا مضحدقا كان يداهم مضحدقا علوم هذه شعب عبد الله شعب الجهر وقامين يي يقون أصاب بنام بحيث ودوين تيدا لما عندنا يردي هواك أنت هرجيسي لا إلا هل كان يمكن تشوفنه تدكي صور دوينا يي قلبينا يي وحن له آدي آدي آد بعد وما سنتهين وارون وعلي بومبوني وحن سلاه هاي ضل كي يدي بدبا عريت على يقول شيء جاي اسكوما أنا نوبي وحن سو قاضنا يا إمكا إلا يدوك صور نبض علي ده شقة هذا شقة نسى شكد وحوي وحنوش غني سجود وعيت مرتاي ده عيت على ضي ده سجود بنوش غني وحيد شبانة كبي كرنا وان كبي وحن كبي كري وين الدعاء كجت تجي هدي عاد بين يبغى دين إياه عاد بين يقوم هذا نقيا عاد بين يقوم فرح سنة هاي شعور تايد أنا لما قرأكه سلام عليكم ما شاء الله سودو هذا لجانكات شركة تلسوم محمل وحي كود دياريسي أديق إنترنت كأي فايبر أوبتيكا كاسو حواريه سوكالا قوالا هين وغوشي وإيشا بليك تيدا انتو سوق لنايو هذا البقم هاقر اللي إيكو استعمال سوشيال ميديا كنا داوا ورركا عيارها إيو أونلين جيميسكا هادبا محمل سوق الشقوري قايقا حفيز قايقا إيو قوبتا هذا الشقو فضلا نقال السوحيدي نمبركا قابن 121